Abdu Hussein Mahamud Hassan Dafoor kama shaqeyn jirin halkan oo ah Luuq waxa uu soo ku tirsanaa daraawishu booliisku u qoondee balad xaa oo xadahan xigta xagga Kenya 4-3 sanadkii tagaa uu yimid fasax shaqo Luuq oo deegaan ahaan degana laakiin dadka reer Luuq waxay mararka noqdeen dhacdo ugu ku ah degmada iyo deegaanka waxa uu ku kacay Abdu Hussein fal dil ah dil kaliya maaha waxa uu fagaare cad oo ah suuqa Luuq ganaana si ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan ciidamada uu kala soo baxay marxuum suuqa uu gaaranay ciyo oo aha bajaajle dawaynu ku dhex joogtay saldhiga booliska degmada Luuq doodihii ugu horeeyay laga diiwaan geliyay waxay ahaayeen ujeedkiisu ahaa arsi laakiin maragedi ee maxkamadda dhageysatay meel sodonkeedii waxay cadeeyeen inaysan jirin doodiisa maalin kadib uu rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad waxa markala la isku soo noqday bartamihii agoosto isla sanadkaas waxayna maxkamadda sare ku raacday go'aankii ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ehelada marxuumka iyo xukunsanaha maanta lagu oofiyay xadkiisa ayaa wada qaatay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sidee ahaa qisaasta marxuumka ee dil toogasho sida diintuba ay jideysay si looga baaqsado dhiiga oo daadintiisa la sii sahashado toogashada kadib waxa warbaahinta la helay gaashaala maxamed cabduqaadir maxamed xeer laaliye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 30/5/2021 abaarihii 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysan dabla bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ah ina Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay Luuq ka tirsan ciidanka daraawisha degmada Balad Xaawad kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum suugo gaaran ciyo taariikhdu markay ahayd 3/3/2021 falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gedo waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum suugo gaaran ciyo taariikhdu markay ahayd 1/6/2021 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17/8/2021 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhigle dabla bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan waxayna markale ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 10/1/2020 waxa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa oo billahi toofiq fagaarahan oo ah barxadda toogashada Luuq ganaana waxaa joogay dhinacyada ehelada marxuumka iyo lagu fuliyaha xukunadii ku dhacay tani waxay dalil u tahay cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysato in mid la mid ah xagga sharciga lagaga jaasin doono cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka Luuq Gedo